السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروين مدن يال مال كاستي واد كجوكتان عالم كدعال ديسا عويس وعانو واناكسن هبين وعانو واناكسن هبان الرجينيا وحان مركلاتين وتضباد عصوب عان سكوس ونغني وبرامش كيني وبرامش كيني وبرامش كي حلك تضباد كا ايو سلامها او عدد والبا تضباد والبا عصوب او هبين نبدأ سلاسة دار بعض وايك الوريقيسو TV-ga qaran ee RTD dhageystayaal iyo daawadayaal baad halkan aad naga daawataan habeenkii wacnaadaha Nirojeeniya barnaamijkii salaamaha ee todobaadkani oo asagoo barnaamijka dhageystay daawadayaal aan anigu talagalay in halkan aad kala socotaan fanaaniinta kala duwan ee barnaamijka lagu soo marti qaado heesaha anigu talagalay iyo tabcan kaantii xagga telefoonada iyo hambalyada tahniyada iyo arooska oo intuba ka maqneen maadaama barnaamijku yahay barnaamijkii salaamaha hadaba adkani cusub xidda barnaamijka igu umartay martida koobaad ee ahaa waa runaantii waa fanaan dhalinyar waa fanaan aad wala garanaysiin waa Yahya Cabdi Qadir oo aan kale yahay ku soo dhawow studio-ga telefishanka qaran ee RTD barnaamijka salaamaha sidoo Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waan dhawahay hono faadum waan dhawahay way taay daawadayaal sida barkeysiin baa caawa hormartida koobaad ee barnaamijkayga waxa ayaa waa Yahya Cabdi Qadir oo xaggan aad kaga bogan doontiin heesiisa tiwaayaha fankiisa sidoo fanka uu arkayo intaba halkan buu diyaar u yahay taageerayaashiisa inuu kala qayb qaato shucuurtooda cidii doonsay la ka qayb qaato barnaamijkana khadka telefoonka oo dhagwaan aanu furi doono si halkani ay salaanta ay fanaankooga iyo cidii ay jecel yihiin ba halkan ay barnaamijka ay ka salaamaan barnaamijkii islaamaha ayaan daawadayaal si toos ah aan u gudageli doonaa Yahya ayaa isagoo aan ka faa'iideysanayay fursadan maadaama barnaamijka salaamaha uu yahay waxaan u malayaa in markii koobaad barnaamijka salaamaha ka qayb qaadanaysa Yahya xaggan maanta ku banaanta caawa ciddaad jeceshahay halkan ka salaamtid Assalaamu alaykum mar labaad waan mahadsantahay Faadumo waa dad badan oo maartay nolosha ku qaaliya yaan salaami lahaa inkastoo kan reebanayo barnaamijka dhexdiisa kolba qayb u dhigan doono laakiin ugu horeyn labadeeda waalid baan horta ugu horeysiin waa hooyaday xabiibe aadna dhurdi iyo aabahay Cabdi Qadir Usmaan iyo xaaskayga qaaliga Fadiila Cumar Boqore dadku inta badan ka bishtaa taageerayaashaadu aanba inta badan dadka ku daawata waxay ugu horeyn ba aad ku soo caanbaxday waa barnaamijkii Agent Talon bal qadar yar horta taariikh nololeedkaaga adoo ka warmay waa run taariikh nololeedkaygu horta Calsiix baan ku dhashay Calsiix baan iskoolka ka soo dhigtay primaryki intii fasalka hooseeya kii dhexe iyo kii sare ba Calsiix baan ka soo dhigtay in kii sare iyo soo wareegay Jibuuti soo wareegay Jibuuti baan intii dama ka dhiganayay iyadoo saasa defankan horta aniga ugu jirayo wax aniga igu dhex jiro laakiin aan islahayn laakiin fanaan baan noqon yahay oo masraax baad ka soo bixiyo xagga aad maanta joogtid baad gaadhi ismaan lahayn laakiin uu igu jirayo waan jeclaa iyadoo saas ay tahay Jibuuti markaan soo wareegay iskoolkaana ku dhiganaya baagaygii kadib maan tartankii 2013kii ee Jeentanoogii ka dhacay Jibuuti waxaad siiskii socdo maan ka arkay tiriga waxaan ahaa anigu u malay qofkii ugu dambeeyay ee soo dhigta dossierka soo dhigtaan ahaa waan dhigtay dossierkii nasiib diwaan ay ku biireeyba halkii baan ka soo bilaabay tartankii dee aadka u cuslaayay dee Soomaali oo dhan qabsaday dee caalamka qabsaday wuxuu soo socdo soo socdo ba dee waxaan markii dambe ku biirey kooxdii laga soo selectioneeyay in tartan wixii tartanka soo maro dhan marka koox baan naga sameeyayayd marka koox waxaan noo shaqeeyay adeecada adeecadan ka shaqeeyay adeecadan koox adeecada ka tirsan baan noqonay sidaa baan dhahay ku hirgalay dee waan ka fankaa aad fanka ku cagdhigtay fankaaga gashay ha waxaan ku cagdhigtay halkaas wagaaga wareysiga waan dabcan ku socolnaa caawa madama aha uu martida koobaad uu barnaamijka Yahya uu yahay xagaayo heesaha iyo suugaanta dabcan heesaha Yahya aad dhageysaashu daawadaashu kulabad wareysiga oo in mahay nagu dalin laakiin dhinaca heesaha macmacaan Yahya weyn sidoo kale u sii deyno heeskaagii ugu horeeyay Yahya waadan ka dahan ka qaadno hayaan caashaq heeskan hayaan caashaq
hayaan horta hayaan caashaq waxa ka dhiga tan malaya waa qof ee hayaan qof doondoon caashaq u baxay oo doondoon caashaq tagay marka eeskan eriyada waxa iskale Umar Khalil Geedi on aad u salaamayo xaganka salaamayo in kasta salaantiisa aan si gaar ah isaga dib ugu dhigtay balse heeska wada soo horreysiyay oo si gaar ah u salaami doona waa gudoomiyaha kooxda haldoor weeyaan waa isaga eriyada leh Umar Khalil Geedi ee lahanka waxa iskale Umar African baa iskale muusiga waxa tumay Ciise Ceeleeye saaban daanuna ku qaaday heskaasi oo lahankii muusigiisi tuban oo jawi fiican lagu qabtay daawadayaal wartaan wala daawad Ayo, alela do curta, saio, arubo que acabou, satã.
shanilii habla ku nool oo dhanba iyada ayaa u heelanto de waxaan u maleeyaa inaad gushaasi gaadhay maadaama aad heeskaasi shucuurtaada ay ka turjumaysay yahyow de himladana waad gaadho heeskaasi shucuurtiisa wuxuu ku dhaliyay adiga oo baad shaca ka qabay ah research uu hayo hey research gii aan galay de doon been tugu dhuka dhamaan dhax dhuka Soomaali joogto dhamaan u baxay waan dhex saar dhuka u mirmireed aqtida aan ka helo waan iska salaamay damacad filad haleede alxamdulillaah ilaahay de ki lagu baraara ka dhigo alxamdulillaah waan ku guuleysteena eesna insha Allah waan qaadayaa oo kamida ha tan doondoon kibi had markii la helay farxadii laga helay iyo wixii laga yaa ku dhigtay tan saasada adiyad waa tahay daawadayaal haddii lagu soo biirayseen barnaamijkii salaamaha ayaa bilowgeysay aan ku wada jirnaa isagoo barnaamijkani caawa ah martida koobaad iyo hayaa Cabdul Qadir Uusmaan oo halkani aad kala socon doontaan wareysiga kala duwan aan yahay dhaxmari doona iyo tabcan kalmaha haysa ee suugaanta ee yahay heesiisa kamidka xagga salaamuna qayb ay ka yihiin telefoonaduna daawadayaal weyni banaayeen khadadkiigu horeeyna waan soo dhawaynaa assalaamu alaykum halo halo assalaamu alaykum halo waan ku maqlaa walaal alaykum assalaam codkaaga sare u qaad magacaaga ka su'aal leeyso fadlan anigu tabaan magacaaga way tahay gobadaasi waa si maqli weynaan malaya waa fasaxan tahay mar labaad ay ku soo celiso khadka telefoonka sidoo kale cid walba oo barnaamijka ka qayb qaadanaysa ahlan wa sahlan baalanaay khadka telefoonka ma lambarka shashada ka muuqdana waa lambarka aad barnaamijka aad ku soo adeegsanaysaan isagoo barnaamijkan yahay barnaamij toos ah daawadayaal way tahay xiyada isku soo noqono heeskaasina haddaan kaasi aan kaga soo bogno tabcan de waad soo dhawaajiso waxaad tiriba heeskani waa xanaqad waay waa doodoonkii rarayntii xagga dambe markii la helay habihii dhacay baa hawaynoo dambaysaa intaas hadaan kaga imana halkaasi way tahay assalaamu calaykum alo alo waan ku maqlaa walaal ka su'aal leeyso alo waan ku maqlaa malee maqlaa alo may maqasha walaal si fiican ma ku maqlayaa adiga iyo yaxye iyo dhammaan waan salaamayaa fanaaniinta oo dalka aad baan wala salaamayaa dhammaan madaxweynaha marwadiisa Khadra Maxamuud Xayid Ismaaciil Cumar Geelle yaxyeena waxaan ka leeyahay walaal waxaan kaa codsanayaa magacayga aniga waa Nabiha hees oo weli fanaaniinta kama dhex arag oo magacayga ku jirto waxaan rabaa hees oo magacayga ku jirto Nabiha insha Allah inuu ii sameeyo amba uu ku qaado khayr badan iyo basbas iyo carooskii lagu baraaro ayaanu rajaynayaa Nabiya aan kula kaftamay adu ma xasba leeda maya maleeyihiye insha Allah de insha Allah markaasi xaggan yaxye heeskaad magacaaga aad ka rabtid yaxyaha uu kugu qaadona aduu dabcan aduu isaga ogolaado wey waa walaalkay waa fanaan soomaaliyeed waa fanaan dhalinyar waa fanaan Cali Sabiix ka soo baxay
kolka waxaan leeyahay yaxye intaa inka badan sii jir waxaan kuu rajaynayaa inaad cawaano garab joogsatid kolkaa dee walaalow aada baan kuu salaamay adiga iyo faamiligaaga islaantaada iyo inanta kula joogta maxaa u malaynaya faadumo magaciiga saas baan u malaynayaa dee waxaan leeyahay yaxyow khayr badan baan kuu rajaynayaa sanadkan nabadgelyadiisana basbas iyo baraaqo aada baad u maasan tahay way tahay yaxyow waxaad kasoo waratay waayahaagii iyo sida aad fanka kugu dhashay iyo tartankii aad jean talon aad kasoo qayb qaadatay haddaan kusoo noqono tartankaasi waxaa u runaantii ahaa tartan runaantii jabuutiin maahaynee hadaladiisiila iyo meelo badan ay isla gaadheen oo waa waxaa kamid ku noqday tartanadii fanaan adigoo kale ah iyo qaar kaloo iminkaasku kooxaa tihiin ay kasoo baxeen bal tartankaasi sida fanka aad ka aaminsanayd iyo sida aad fanka maanta u arkaysid iyo lix sanood dadib u noqono tan iyo tartankaasi markuu ahaa tartankaas horta wuxuu ahaa wallaahi tartan aniga gaar ahaan maskaxdayda wax ku reebay saan u maleeyo wixii af soomaali ku hadla amba fahmo o dhanna maskaxdooda taariikh u reeba waayo waxaa la yaaba saan u maleeya fanaaniintu in ay deg deg caalamka u gaadhaan waa in wakhti badan bay ka qaadataa laakiin annaga waxaa dhacday saddex bilood in gaadhaysa inay noqono fanaaniin soomaali oo dhan taana waa de tartan qofka markuu tartan ka soo baxo tartanka dadkii way suwiveynayaan way daba soconayaan inay daba socdaanna waxaa dhacaysa inay dadkii dee ku jiray inay daba socdaan marka waxaa dhacday annagoo maantaba soo baxna oo barnaamijkii tartankii maantaba ka soo baxnay inaa toddobaadka ka dambeeyeyba suuqa dhexdeeda uu noqdo dad aad looga garanayo suuqa dhexdeeda markaan dhex socono uu aada u noqdo anagu horta waxaa baan kamid ahaa qof barnaamijka qaybtii ugu horreeyey laga bediyaa anugu tartanka qayb markii ugu horreeyey qof laga bediyaan ahaa laakiin waxaa dhacday inay dadkii de dadkii natelmo ay dadka ku xidhnaayeen darteed inay dadkii dib u yidhaahdeen waanayahu ninkii yaraaye dee dhaqanka sitay heeskii goofana ku heesiyey nagu ohaysiiyey ninkaana noo soo celiyo de haddaan maaratay ninkaamaa nagu jecelnay haddii hadalkeena la tixgelinayo markii waa la tixgeliyey oo waakii dib laygu yeedhay lalowrea magaalada dhan baa dib kugu baahanay waad ku qasbantay inaad dib usoo noqotay haddana sidii laygu soo geliyo waxaa dhacday haddana si cadaalada laygu soo daray haddana laguma soo dari karay lele waa layga badiyey maxaa dhacay dadkii ugu fiicnaay oo dhan in haddana dib loo soo ururiyo ee sidaydoo kale ahaa waxaan noo qabtay haddana ku barnaamij kaloo saddexaadoo toddoba ku dhamaanayay sideed baa lagaga dhigay sideed yaa lagaga dhigay khamiisood dib baan de nasiib wanaag haddana aniga kasoo dhex baxay lambarkii juriga waxaan keenay 19 baan keenay ahayd dee sms tiina dadkii sugayo dhan baa diyaar ahaaba de mana noo soo celiya hay iminkaan ceshana lidi gacantayna kusoo ceshano waa la soo ceshadid alo asalaamu calaykum waalaykum asalaam barnaamijka si toosaad ugu jirtaa walaal magacaaga salaamiima waa salaami walaal si toosaad ugu jirtaa magacaygu waxaan joogaa jabuuti waxaan kasoo hadlayaa balbala magacay waa nacima caynaan salaamaya horta marta sharafka kula jooga yaxye ayaan salaamayaa ambalyooda keliyahay dhammaan familkayga salaamaya marka habeen adigana waa ku salaamayaa iyo yaxye aad iyo aad baad u maasan tahay way tahay waxaa kamid kahaa barnaamijyadii run ahaantii adiga shucuur gaala kugu dhiiray maadaama tiribaaha barnaamijkan horantii waa lagaa badiyey dambib baa tartanka loo qabtay sidii cadaalada barnaamijka lagu soo biiriyo baad soodhan kartaa in fanaankan maanta isku kalsoonaa tahay in xaggaa baad ku cagadhigatay horta wallaahi waxaa jira wax experience la idhaahdo iyo waxaa jira taalon wax la idhaahdo taalongu u dhalatay wax uu ilaahay ku siiyey waa haybad taasu haybad wallaahi dee waan iska lahaa oo deilaa inka dhuka markaan joogaba dee markaacalasoanta for example markay fanaaniintu ka heesay dana lama garanayn waan yaraa markay fanaaniintu heesayaan microgan yar dhiibi kara waan yar heesay waa la yar dhiibi jiray xabadda heeskan ku heyso dadka carouska jooga way la dhici jireen laakiin isma lahayn dii halkaabaa gaadhaysaa taa waxay ahayd haybaddii aan iska lahaa laakiin markaan tartanka kusoo biiray in haddana fanaaniintii soo dhexgalay fanaaniintii iga waaweyneed ee khibradda ulahayd fanka ila waxaan waa lagu kala horeeyaay markaan soo dhexgalay waxbaan ka biirsan iyagiina kaba anugu waxaan dareemayaa 2013 halkii aan joogay maanta halkaan jooga inuu difference weyn u dhexeeyo dadkuna way dareemayaan mar u malayaa
waan soo dhowyahay saadma cabdaa wagiire hay adigii farsamaynta codadka sawirada soo gudbinaya hadday noqoto muuse cali cabdina ciyaaraha sajaato iyo xamdi iyo dhammaan buntooda karanta habeenku adii wanaagsanada faadma iyo dhammaan dawadashatahiga caalamiga ejibuuti haye marta shalfa koowaadaa loo bindayy
bilaahada waniga soo wada mashruufka koobaad ee aan ka soo jeeda fanaanka qaaliga ee da'da yar waa yahya abdulqadir usmaan saaxiibada kubada salaamaan taa salaamayaan in marka intayta ka dambeysa aan u gudbo salaamteeda ee aad baan idin hambaryanaa fadlan barnaamijkan hambarya mar walba idin leeyahay waxaan salaam marka hore salaamada dowladda hooyada khadiija awlad caraale abay abdul ibrahim mariyo walaalaha dhammaan soo deer abdul ibrahim mixi joogan ummada san ka tan magacayga muuqay garanaysa yaa aad salaamaya iyo agaasimahaada cabdi sucaad farax ah hooyada dhammaan shaqala ka ogaada cabdi jubuuyada jubuuti magac iyo muqaalba marka intana waxaan salaamayaa dhalinyarta hadan ka fiitoriya hawsa ku timid iyo milkiilaha halkaas fadhiya jaamac aadan iyo cumar aadan iyo dhalinta halkaas ku timid dadana wafaa axmed cabdi axmed kuma ramaale abdurazaq umar ciitire iyo dhamaan inta kale ee goobta joogta aad baan salaamayaa ciyaaraha oo ciyaarada heer goboleed aan loo yaqaan liiga joornaalka laga soo gabagabeeyay haddana hadalyaan leeyahay ciyaaraha kala duwan ka socda gobolka waxaan kula salaamayaa dhawn saaxiibkay xasan daraar axmuud iyo saaxiibkay yasiin iyo geele iyo saaxiibkay xiyeedin cali boqorre waxaan jawiga cimilada xataa ku raadiyana faadume aad bay qoweyn xiliyada loo soo xagaabaxay gobolka ayaana joognaa waxaan hambaryeenayaa aroos biljaxaya balyadii shitaanaadalka gunaalidinne faadmaca daway waxaan balyada aroos dira waa anagoo karaa dhammaan baheer cilmi jaamac rooble cilmi jaamac rooble iyo dhammaan baheer cilmi jaamac rooble iyo dhammaan baheer jaamac cilmi iyo hidisahra jaamac rooble iyo dhammaan baheer meeran yuusuf dhammaan akademiga xarunta kujiga ciidanka dhammaanba inta degan iyo gobolka carta heer casodan iyo ama maryan cabdalle iyo haba faadma cabdalle arooska ka dhaca degmeynta caasimada jabuuti gaar ahaan hotelkan axmed saalax xidigta xidigta arooska aroosada hambaryale waana labada aruuska iyo wax dushada ku daadinayno abduqaadir jaamac cilmi iyo carafo cilmi magacu waa wiraar saanu arkayno waxaan leeyahay hambalyo kuwii heerkii lunasta lunigad wiliil dhacan gabdhi dhacan isku reeyaago isku reeyaan leeyahay yaxye anoo gabagabeena salaashti soo salaamaya heesta uu ida yaraaho allow maxaanin caliya casha kala haysto oo imaanta dadka cayada deaasha ay leeyihiin heestaasaan dhegeystayaal badan ka codsanayan dee daawadayaal badanba habeenkoodi wanaagsanaad mar walba faadma adiga iyo martida aad baan ii salaamayaa saa iyo nabadgelyo kula dalbadaadka dugo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh wacalaykum asalaam waraxma aad baad umahadsan tahay cusmaan carta sida wanaagsan aad barnaamijka kusoo qayb qaadatay waan kaaga mahadcelina way tahay daawadayaal waxaan sugnaaba waa heeskii adduunka iyo raaxadiisa ugu danaan sida ubaxa nuurada iftiima sidii hilaacdaymada indhaha u buuxinaayo asaga ugu horeeya hada sida ubaxa nuurada iftiima sidii hilaacdaymada indhaha u buuxinaayo asaga ugu horeeya abuur waxa tahay nadiifad quruxdaadu waa asuubta awooddaadu waa garaadka ammaantaadu waa xushoodka xilkaad sididdi waa aqoonta abuur waxa tahay nadiifad quruxdaadu waa asuubta awooddaadu waa garaadka ammaantaadu waa xushoodka xilkaad sididdi waa aqoonta adduunkiyo raaxadiisa aroos maaha himiladaada hulasho waa aragtidaada haddaad yaqbali lahaydna anoo ninkiray nasiibka aniga ugu mudan ayaanka
haddaad yaqbali lahaydna anoo ninkiray nasiibka anaa hehey aniga ugu mudan mudan gayanka xareeda iimanka iyo maanka deeqo amumtiyo onka reeba hadaa sida riix udgoon iyo ibroobaad iyo xareeda iimanka iyo maanka deeqo amumtiyo onka reeba astaan waxaa tahay tilmaamta anshaxa ee dab suubanaanta waxaad ogtaa wanaagga waxaad abudhaa xumaanta gobnimo adigaa ku dhaata astaan waxaa tahay tilmaamta anshaxa ee dab suubanaanta waxaad ogtaa wanaagga waxaad abudhaa xumaanta gobnimo adigaa ku dhaata adduunkiyo raaxadiisa aroos waa himiladaada fulasho waa aragtidaada haddaan yaqbali lahaydna anoo ninkiday nasiibka heeskaasi iyo qaar kale oo badanba taageerayaasha yaxye iyo daawadayaalba ruuraantii xagga dambe iyo macaankooli uu jiraa nagu xunaadahay aan rajinaya wagaag khadka telefoonka hoos daba jooga aan soo qabto alo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat wagaag soo dhawow walaal mahadsantahay weeye waxaan xaggan maanta fursadan aan alaata ilaah mahadaqaya intaanaan maanta fursadda ay siiseen oon la kulan xaggaa ka salaamayo qofka ugu horeeya ah ninka martida koowaad yaxye abduqaadir oo saaxiibkeen walaalkeeya kumadheer sharmaake maxamed xasan wii garan qofaan hay xaggaan ka hadlayo iyo xaggaan galaba waxaoo dhan buu wada garanayaa waan salaamaya in badan ismana araagi dartii carooskiisii caroos wanaagsan baan ka leeyahay guur wanaagsan ilaahay kii ku qawoojinayaa kuu noqday carooskuu ku qawoowisay alxamdulillah waa kaa waxaan ku xigsiinayaa salaamaha walaale waalidkii dhalay waa kaa walaal iyo ilinka oo adaacaddan salaamayo aad baad u maadsan tahay sharmaarke sida wanaagsan aad barnaamijka soo qayb qaadatay waan kaaga mahadcelinayaa waa tahay daawadayaal weli barnaamijkii salaamaha ayaan dhex maaxaynaa oo dhex bartagiisii aan barnaamijkan soconaa waa barnaamij toosa sidaa shashadabaad ka argeysiin barnaamijkani caawa salaamaha martida koowaad ee barnaamijkana waxaa weye waa yaxye cabdulqaadir cusmaan oo xaggan ood maanta dabcan heesihiisii waayihiisii fanka aad kaga bogi doontiin inagoo khadka telefoonku niyaas maxan yahay dabcan taageerayaasha yaxye in ay xaggan ay ka salaami karaan iyo cid walbaoo barnaamijka jecel in ciddii u qaaliga halkan ka salaamtoba barnaamijku uu ni furan yahay daawadayaal way tahay yaxyo
كل بدي عاود تقرير شد آد بوف ربعين وتواريك فرسبيقة وكل بتلفون كسر وقاضي ويتاي ونسود وين نعمل كستاج جوجان هذا خصي صعنه شيء كذيني إن حاجة إيو فن كاجع مركان كهذا طبعا دي فن فنان والبا وحلي هاي موديل أما قف وحسيه وكذا يدو أو سجد رادي ولا هو قف كاسبح حسيه سجد رادي با ما أنت ما فن كا يوبيجي أما يقول لي وين فنك عن قيب عن كل نقطة أصلا فنان كاسي ودا يدون راد كيس عن راعه أدو فنان أنت تغيرت كويهين ويا أرت والله فنان أنت أرت أرش ماركة سحبي كرت أنا سلام بيا هل كان يجلس حاسطان عنو وأنا حاسف تي وأنا سلام بيا سحبي كرت ماركة أرت فنان تي هراء والله وحن أدوج على الله نحرس تي عبد الرحمن قرد يا عبد النور الله الله أنت أدوج على أن هي سو هو أنا ما أنت هي سانجرين ميجي عبدو يا عبد النور الله عليه أن أدوج على وايو ويجي جرين لكن فنان تي دمبي دحيح أنا كان فنك يجوه ريسي أنا فنك دلابك كنا سدح توم عندي يا عرّن كريه وصوب بحي كلي فنان كي توصوب بحدي فنان كستوى كهري وجعلي هيدي واحد كمذا فنان أنت أنت كسود بينج على واحد كمذا عوالة هذا ما كمذا عوالة ما أنت صاحبها بندر نقرني لكن عوالة هذا أد بانج على ومنشوف فنك كجاردي أنتو سامر فنك سوق على ركوب وهذا فنك سوماليت سوق أبتي هذا ندربه مال قرحة نسوق عرسي intii dambe oo dhacwaaladan fankiis aad baan xiiseynay maanta la saaxiibaan noqono halka ma ka salaamay dhacwaaladan dhahay ee wakade heesa kale bad heesa badan baad yaad waxaad inay aad fanaaniinta aad ka jecelayde heesay kamid heesaha aad kaagu jecshaad fanaaniintaasi aad soo sheegtay aad jecel lahayd in heeskaasi aad adigu aad ku qaadato fursad lagu sheel ugu dhaaho heeska san jacaylna qaad ee walaal iyo way banaayeen hadaan xabad iyo laba kuurti lahaado beema sheegay laakiin waxa kamida isku waxa kamida in abdinoor la la qaado oo xabees la qaadano horey horey aashaqini asawee ni iska ba kamida ee heesa badan baan dadan sheegay tirada ma caawana ma baxayna laakiin heesa badan ma kamidaha iska ba ugu horeeyay in badan ka dambeysa وداي الو السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه سي توصل برنامج جيرتا ولا طبعا وان مقلا ولا لو ما غاي روح على الشرح هاي حطوا حن سلام يا عم تمسك ميك جوتو افضل ان عودك اسري وقاد وحان سلام يا مط مسلم كا غار وحان سلام يا عوهان يحيى عبد القادر وداي يا سلام سلام ساي عادي كبا عليك السلام ورحمة الله وبركاته هاي كيف قادمة؟ وحان كلي هي عبد القادر وحان رباتي سيسا هيس كميبا هاي؟ هيس ورما يو الله هاي ونين عيري ومحا عاشق كلا هاي ستا آه هاي هيس كاسا عواد من واسطة هاي ويت هاي؟ مر هدو عاشق كلي يوم حالي عيدي دعوة ها ها ولكن أنا أقول لك ee muusigana saxiid qumaan oo maaskare saddexdeen heeskan lahayd oo heeskan leh alele ha ee marka heeskan suu horta waxa heeskan igu karaamadeeyay khaliif abdullahi oo maanta aad u salaamayo abwaanku igu soo dhiibay koo ninka u geey waan la jeclaaday markii aan heeska qaaday yaan dib u arkay khaliif oo baalkii abwaankii faarax libaax heeska ii macnaheed markay dadku baa aan arkay in harto heeskan waa hees dheer oo waxaan waagi tartanka iyo heeska la isiiyay waan haystay ee laakiin dadku intan dambe ma arkayna soo shacabahay laakiin aniga waqti dheer balaysiiyay markaan weydiiyay wuxuu igu yiri heesku waa qisada runa
nin saaso kale oo de gabad jiclaa oo laakiin nasiib darada jeebka ka haadi hibilka aha marka waxa dhacday in gabadhii doonay gabadhii markuu doono uu tago gabadha hibleeyaan doonaya de kulli gabadha horta dhinac hadii laga yeego gabadha waa lagu soo daalo dad baad iskoor ka soo bixinay maxay ka soo dhiginayo markay de weeladka gabadha laga soo doonay laada waxay doonayaan in gabadhoodi hadana de ay iyagu u duceynayaan macal duceyna ku bixiyaan hadana mustaqbal fiican yeesho day ha de saaxiibkiisana jacayl nadiif uu buu hayaa laakiin de wuxuu ka hadlay bilaa wuxuu aha bilaa arin buu aha arinkii waa lagu yeelay wax laga dhigay iska soo hagaayso marka ardaygaaga soo hagaajisay gabadha soo doobay ku sugeysay markay de ninkaana deesna de kadib isagana uu soo warkay malaa wax u soo socday muu sugeyn marka isagoo meel iska fadhiyay buuro iska yaaban buuro oo yaaban yaan wada sheekaysanay buu ka xagaaban ka soo qaatay buu wadaay heeskaasi kale bay waad nagu laqayn doontaa balse khadka telefoonka alo salaamu calaykum alo salaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة هبي وناكسن بان الله هاي لبدن ذا هبي وعانو وناكسن ولا المقع عاقر نقوري يحيى عبد القادر عثمان تحدى صنقود السلام يا دماشي مقع عاقر فضلا ونواتو سقل جبريل تودو سقل وحاني قلصو هلا يا واتكات جغبول دقواني قلصو هلا يا ويتاي ان يحيى اديو فضيله وانا حن لهي وناكسن اولاد خير قبل ولاني كرسيا كورجين يا امين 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 وحن سلامنا ويدي بالسلام يا ادي قاليا وحن سلام يا والدتي انتي انت نور بالسلام يا متى كحيك وحن سلام يا حاجيكي سلام يا مستلغر سلام يا متى waxaan salaamayaa magacayga muuqay garanaysa dhammaan shaqaalaha cadna wax sameeyaa duwataa yahyi waxaan ka codsan lahaa heesta xurmo xurmo hadduu karayo amba barnaamijka haddii ku jirto inuu noo duwataa oo hagaag sagale aad iyo aad baad u maasan tahay sagal waa murguda muuse muuse aynaan muuse sagal aad baan salaamayaa saaxiibkii xajiidii siiyeen salaamayaa wadaay heeskaasi cari caasha kuliba daawadayaal badan baa soo dalbaday heeskaasi kuliba de nagu ma jirto xulkaan soo saarnay laakiin haddana inaad halkan ku luqaysid waa waajib ku tahay heeskaasi maadaama laga dalbaday heeska ma jecli annagu ba laakiin haddii dhacday sidee live aan igu qaadan live ku kuliba isaga iyo kaaba ka fiican Abi yo layab, layab maleni mu, aashak hagiya, markayta hai ishaay gamidi, alan kallo saari, marhada anu la awayninu, laga ishi meyye, fikir ba, usleyo, wax kale uma cunto mayaane carada darteed bay naflaha wada culuubaane cidlad iyo waxay ugu baxdaa caynta keligii sidii ruux casilan bay dadkuna wada canaantaane allah hayow nin cayriyo maxaa aashaq kala haysta allah walo allah hayo nin cayriyo maxaa aashaq kala haysta alele dekola ba deeqda allah bixiye ya insha allah de wixii ilaahay ugu nasiibkana waa iska jiraa ninkaasi haduu helena waan duceynaa in nasiibkiisu uu qaado way tahay heeska waxa jirta hees aan ka jawaab bixinaysid heeskii hayaan caashaq oo ah heeska gambooli gambooli ha gambooli heeskaasina waxa uu dar gashay dabcan waa murduwaad heeskaasi cidda lahayd laxankeega iyo qisada ka dambaysa heeska horta waa hees wallahi aad igu qaaliyay weeyaan waa hees horta oriyada waxa sameeyay aan ugu horeysiiyo waxba soo horeeya loo kala dhigay waxa iska waxa sameeyay Cumar Khaliil Geedi oo gudoomiyaha kooxda Haldoora marna gudoomiyahayga ah ayaa sameeyay laxanka waxa sameeyay Xasan Cusleeye waxaan ka salaamayo muusiga waxa tumay Suleyman Bashiir Suule Suleyman Jibuuti waxa laga qaanaa on aad u salaamay saaxiibka qaali heeskan waxa la daa gambooliita ugu mudan geeyaankii hadaan ka helay
gambooli ba heeskan la wa hees aniga shucur iga keenay weeyaan wa hees waxa la yiri de kulli bilaadan ku maartay wax iskeer jecel yiin nolo yaro macaan ba iskeer jecel yiin dalal sha macaan waxa uu horeysa haas wanaagsan baa uu horeysa wallahi markaan reer wanaagsan iyo xajiid wanaagsan iyo markaan helay heeskan muuj way iga soo booday anoo heeskan isa igu dhex jiro umbu abuunkaygo de had iyo goor garab joogaba oo aniga wax iga dhex akhristay umba iga dhex akhristay heeskan way iga dhex akhristay sidii qalbigayga ku jiray umbu meesha soo dhigay aniga oo heeskan markaan qaaday wali bana si farxad leh ayaan u qaada marka waa hees aniga gaara aniga iga hadlayo oo aniga iyo farxadayda iyo family-gi labaad arta abahayga labaad oo dhinaca ka salaamayo Umar Baqore oo abahayga labaad weeyaan halkan ka salaamayo iyo family-googa iyo inaan dad wanaagsan iyo nolol wanaagsan aan dhex galay heeskan si fiican uga shaqeynaysa heeskaasi hadaba heeskaas oo si laifa halkan yahay ugu qaadayo bal shucurkaas kaas ku jirtaa masraxadu ku furay
maasha allah aamiin aamiin ilaahay yararkii lagu nastay ee lagu nagaaday aniga dhigo adiga iyo marwadaada fadiila oo halkan caawaan ku salaamayno hooyo dabcan teliga ayd ka mid ka taaba taageerayaashaada ugu horeeya ee xilli walba ku taageerta reerkii lagu nastay lagu nagaaday ba weyna aniga yala reerkii gacali xigaal ba soo dhaweeyaha reerkii cilmi dharar baan i rajaynaynaa uubad khayr qaba inaad kaliyeshiin adiga marwadaadu hayskaasi run ahaantii aniga waad naga ruuxdo jecel yahayna mar labaad ba halkan aad kasoo celisid dabcan daawadayaasha kulliba aad iyo aad bay uga bogteen waa hagaaga daawadayaal weli barnaamijkii salaamaha ayaan socon karnaaba in kaalmihii ugu dambeeyey barnaamijka aanu ku sii siqayno khadadka telefoonkuna meel kastoo aad joogtiin uu nii bannaan yahay lambarka shashada naga muuqda ayaa lambarka aad soo adeegsanaysiin studioga tnt-ga ee barnaamijku sida tooska uuga baxayo way tahay heesaaga weli manoo macdacdo dhowr xabadood baa nooga harsan runaantii inta ay qaar kool cumaamacaan ba halka dambe ay ka buuxaan waad kasoo dhawaasay waayahaagii fanka ciddii aada jeclayd inaad ku dayatid si aad soo qaadaysay alo asalaamu calaykum alo waalaykum asalaam waraxma alaykum waraxmatullahi wabarakaatu barnaamijka si toosaad ugu jirtaa walaal soo dhawow ay walaal waan dhowahay way tahay magacaaga waxaan salaamayaa inanteeda shukri iyo ciyaalkeega way tahay inamaqtadaba waayo muuse la yidhaahdo way tahay oo la yidhaaho maxaa la yidhahay cabdicawaale way tahay oo la yidhaaho maxaa la yidhahay maxamed duhur hablayga qaba way tahay walaalay salaamaya cabdiraxmaan cerbiidi iyo caruurtiisa way tahay waxaan salaamayaa maxaa la yidhaha walaasha kasun iyo ciyaalkeega way tahay walaasha fahmo cali diiday soga tawiyaliidana milxiya la yidhaaho way tahay walaal iniga waan isalaamayaa way tahay faadimo cabdiba waan salaamayaa waan kaa qaaday maama yixii iyo marwadiisana waan salaamaya oo inankaygiya way tahay walaal waa kaa salaam baan kashkeela atrasa godan hawada idii soo mariyey way tahay waa kaa walaalo mahadsantiine aad iyo aad baad waan salaamayaa way tahay aad iyo aad baad u maasan tahay maama sida wanaagsanaad barnaamijka soo qayb qaadatay waan kaaga mahadcelinay aad iyo aad baad u maasan tahay way tahay daawadayaal barnaamijka salaamaha ayaan ku guda jirnaa dabcan dambaalada hambaalyada tahniyada kulibaha qeyb ayay ka yihiin xagga nacaawaha runaantii barnaamijkani waxaan jeclahay inaan si aado dabcan rabana inuu yaxay la hambalyeeyo labadan ee lamaana ee kale ah waa maxamuud cusmaan bulxaan oo runaantii ka tirsan bahda wariyaasha ertadeeda gaaraan afka soomaaliga iyo marwadiisa hana cabdulkariim oo carooskoogu runaantii dubaadkani uu dhacay reerkii lagu nastay ee lagu nagaaday baan qoyskaasi aanu rajinayaa dhabaalkan hambalyadana waxaa wala diraya waa reer cusmaan bulxaan oo dhan waxaana si gaar ah u diraysa waa hinde cali cusmaan bulxaan dabcan yaxay isku soo noqonanayo heeskaasi lamaanahaasi hees bay kaa sugiyaan runaantii aad u macaan balse khadka telefoonkaas udhigo alo asalaamu calaykum alo asalaamu calaykum wacalaykum salaam waraxma walaal marka ugu horeysa waxaa la dhahda hido baadoon rooble hay waan ku maqla walaal marka xigta waxaan salaamayaa yaxye hay adigaan ku salaamayaa way tahay xaaskiisaan salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa xaajigeyga saalix xasow ismaaciil way tahay waxaan salaamayaa inateyda
صونها صالح حسوي أميرة صالح حسوي مركز التوحى سلام يا غوتي صفية موسى سجال وقبل كان عكس ديش لغة هلو ويتاي وحان كلو سلام يا عبر سلام يا لول موسى وهرقيسة النور وحان كلو سلام يا معيري ما سلام يا أطياشي ما سلام يا وحان كلو سلام يا دمان بيال كان عبر هاي ويتاي وحان كلو سلام يا عجل كإذوي كوها نوك لتبقادي كريم ويتاي مدحوينة إدن كان سلام يا مومن إسماعيل المرقيل أوريدي كان سلام يا وحنا كلوا سلام يا دمان إنه بحضر روبلو كتبن أنا كلا كارت هذه ولالك عصير بحضر روبلو أوكي ندك سوا ما سلام يا ولال وحنا كلي هي سلام يا بدون وحنا كلوا سلام يا صاحب الدم سلام يا مجد ما سلام يا يودي كان سلام يا محمد شيخ بكر ويجنا مجالد على سبيش لقوه لقوه على سبيش إن تدير ما سلام يا وحنا كلي هلا صبر بار بان كلي هي إن شاء الله dammaan waxa salaam yar ay xasbi xodan meel kasta joogaan waata aad iyo aad baad u maasaataa walaal sida wanaagsan ee barashku soo qab qaadatay waan kaaga mahadcelinayay xayna uu ku salaamay gobolka xaska ku soo jeeda runtii maanta heegan baa lagu yahay malaysia wada jira la wada daawanayaa jeeliga waxa وذا جرينا بدغلا الله حيو إذن كيال الله حيو إذن كيال تعطيكونا اسمي جرت أديك ما شاء الله ما شاء الله ويكاقوا بوغين بانو ملايا بلحان إيو محمود إيو هنا رالك اللي قلنا استيلون قادي علمين وعديرادو سلوارا وبدخير قابنا كالهلا ويتهي داود يال خذك التليفون كو هدي جيران ونسود وين هدي كلا برامج كي كان كسيس عندنا سدوا كلا وحن هل كان نبال هم بليو تهنية عروس هود الله مرينا يا هريركي لقو نستي لقو نقادي بويني ايه نقا يا الله يقا هلقل يا ايوا هبو آذن عواله يو إدريس عبدي وحن نبال كاسي دريا ومحمد هيراب ويساقو كترسان بهذا ورياشة ارتديدة قارهان لقادة افكا عربيقة راديو جبوتي waytahay daawad yaal barnaamijkii salaamaha ayaan gogowdiisii aan soconaa yahyu xaga iyo heesaga dan markii leete aan u leexano qadka telefoonkuna haday jiraan waan soo dhaweynaynaa waan sugeynaa in ay tagaryaashu ay ka soo qayb qaataan barnaamijkaas halkan ay fanaanka yahyu abdul qadir usmaan oo isagu iyo marwo martishafka koobaad ee caawa barnaamijkani si halkan ay salaan iyo tabaan dalab heesiisa ay ka dalban kareen intaba uu barnaamijku uu furan yahay tagaraash. Alo salaam aleekum. Aleekum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawow walaal. Faadumo waxa salaam. Ma ka qaaday? Waxa salaam yahay Abdul Qadir Usmaan. Hay. Fanaankii qaaliga gobolka Galax ku soo jeedan salaam yahay. Waytaay. Waxaan ku salaamayaa islaamteeda Khadija Faar Cali Masaleeda. Waytaay. Gobol dheeraan salaam yahay. Waytaay. يا حي سفيع بيقرن لك حتى ولا لا سفيع بيقرن يا هي إيه واحد خلاص سلام يا إقران ولا شيء أنا بقالي يا إقران محبة وكا هي عاشن سلام يا سعيد سلام يا مهدي وسلام يا هي هو اللي بقالي يا خديجة خديجة سلام يا وتعي هذا قرمانك سلام يا حي واحد كتب لنا هز هي سعى وعكس يقول خشيو يا حي وبرنامج يقول دافع مكان سوق عليه هي حبيت عقدة يوم بقى شيء يحيي وقولي صاحب سلام سرنا وقصودي إيش كاسينا؟ لا حبيت عقدة يسمى دونا يفضل ما يسوي بس ويتاي إيش كأجرنا؟ يحيي وقولي سلام صاحب سلام سرنا سلام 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 ويتاي أدي أت بعض ما سنتي سيدو كلو حنك السلام يا ولا شيء صاحب ده مرنا كان حسين محبة رونانتي وفنانة أدي أت عن رونانتي أت قلوا هي أت نرجع لهاي أو جبرك على السبيح ناقص وجدة هكذا بعندك السلام يا sidoo kale dhamaan fanaaniinta askariga soo jeeda iyo fanaaniinta dalka oo dhan ah way mudayeen in la xusisto in la salaamana adiyad bay sidoo kale ay tabaan barnaamijka ay ugu soo dhawiyeen xilli walba way tahay hadaan ku sii socono kaalmaha heesaha iyo suugaantaada balse ma heeska waxaad ku horeysiin dalabka heeskaasi ku wadiyay mise heesina ku gala
tanba waxa ka mid tahay kulli heesku dalbada laga yaabo inay ka mid noqoto heeskii luweha runtii heeskan waa hees adigu aan saan u malaynayo style kaga ah ha dadku in badan bay weydiyo in kastoon si way tartanka aan u soo galay bay waxaan u balan qaaday in aan dhaqan badan aan heesaha ka qayb gelinayo in mudanka iga raag wal ay xasuusiyo aniga dhaqanka ka soo geeyay awbal heesa kale oo qorsheysna oo in aan soo saaray aan doonay baan ka soo horeysiyeeyba heeska hees dhaqan ee eriyada waxas kale maxamed mahdi saaxiibkay waxaan ka salaamayo ee laxanka waxas kale maxamed nuur isaguna waxaan ka salaamayo isaguna labaduba ay joogan dirdhaba imka han jibuuti bay joogan qadka telefoonka alo salaam aleekum aleekum salaam sodo walaal barnaamij soo toosad ugu jirtaa aad baan soo dhowahay magacayga waxa la yiraahdaa kan ee maxabe aleele sodo igraane waxaan salaamaya yahya qali yaa salaamaya banaankeegi marna inakeegi cariya waxa leeyahay sida uu socdo horta waxa leh wallahi horta fanka maanta inta dadka isaga leeg siday u socdaan isaga horta nin ka karti badan ka dadaal badan ka nasabnimo badan oo wallahi da ninka kariya si loo oranayo weeyaan ninkaas yahay qof la garbi karaa horta ma jirto yahay waxa leh yahay halkay ajo ka si sare baa leeyahay aad baan ku salaamayaa ku jecelahay noolow adiga oorigaadana aad baan ku salaamayaa adigana qaali aad baan ku salaamayaa aad iyo aad soo dhukanay xabiibtii ayaad aad baad maasta xabiibtii way tahay aad baan maasta igraan xuseen maxabe waagaag heeskii la weeha iyo intan iska gelin waxaan ka iloobay muusigana waxa tumay nin la yiraahdo cawaal caska oo isagana aad u salaamayo way tahay intaba waan salaamayaa ikraam maxabana waan salaamayaa way tahay walaashay qaali way tahay heeskaasi gudan wacan Gundatiyo galhadki lowha igu gara summati lowha
laweha gundati yo gol hadki laweha igu gara sumati laweha sidi gol dhayray sidi gol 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 dhayray u gale iyo asa we gobet haynu gogol digane laweha asa we gobet haynu gogol digane laweha gaman farasiyo gaman farasiyo waxan ka bixinge iyo guuya irmaan gurna waa mahura gaman farasiyo waxan ka bixinge iyo guuya irmaan gurna waa mahura gaman farasiyo waxan ka bixinge iyo guuya irmaan iyo guuya irmaan way tahay heeskaasi laweha iyo codkii yaxye cabdulqaadir cusmaan dhegeystayaal heeskaasina wuxuu ka mid ka runaantii heesaha ugu macaan ee soconan karo xulka maanta aan soo xulnay wixii macaanba xagga dambaa la dhigtaay hay heeskaas heeskaas waa saan kuu sheegay heeska hees dhaqan walaahi weeyaan oon aad anu markaan aan qaadayna aan heesaan ugu jecelahay bay ka mid tahay iyo xitaa muuqaalkayga waxaan la tegeyba carsabiix degmada dhaqanka la tegeyba koox dhaqan oo aad dhaqanka kooxdana aad baan kagu salaamayaa kooxda dhaqankana aad baan kagu salaamayaa ok allo asalaamu calaykum allo asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxma waxaa la yihahdaa sacaada waa tahay sacaada soo dhowow waxaan kala inaan barnaamijka salaamo si toos aad ugu jirtaa saacadahay martida koowaad ee barnaamijkan salaamaya way tahay faamilkaygan salaamaya way tahay hooyaday iyo aabbahay baan salaamaya iyo walaalahay way tahay yaxeena waxaan ka leenahay waa waxaan nahay taageerayaashaada ku xiiseeya nahayheesaaaduin cajibiya baan ka leeyahay hey aad iyo aad sixoo baan kugu salaamayan kale adigana ku salaamaya faadum aad iyo aad baan kaga qaaday walaasha macan asalaamu calaykum ay waalaykum asalaam waraxma way tahay yaxyow gabagabadii barnaamijka aynu soconaa haddaan ku sii socda xaggaasi fanka imika muddo lix sannadood aad fanka ku jirtaa saan umaleynayo bal sideed mustaqbalka fankaaga u arkaysaa horta lixdaa sanoo fanka ku jira horta intii ka horreysay dee lama garanayabe wallaahi waxaan anu horta fanka baan jecelahay waxaan jecelayaa inaan meel ka gaaro waxaa le amba waa la muuqdaa amba madarsa lama tago baalle marka waxaan anugu jecelahay inaan laydhaahdo waqti waqtigu horta nasiibkan uu iska jiraayo anuguba nasiib baan mooday inaan halkaas ugu gaarayno rag badan oo dadaal iyo qarash iyo waqtiba bixiyo haddana meeshay doonayaan gaarina way jiraan laakiin hamigeyga ku jira inaan soomeyga halka ugu sarreysa buurta halka ugu sarreysa inaan fanka ka gaaran doonaya meel ay soomaali joogto dhanba umuuqaygii magacaygu ku baha iyo heesaayguba inshaallataana ilahi baan ka sugeynaa dadaalkana waa dadaal ilahi adunana insha allah horow soco baan ku leenahay in aad himiladaada aad gaadidna waa taa dadaalka imikaad ugu jirtid weyn waxaanu eeban ka barnaa inaad meel sare aad fankaaga aad ka gaardid cidda taageeraada sida cawaale aad tiriga fanaankan aad kaanu xiiseeyo inaad kaalintiisa aad gaadidna runaantii dadaalkii wixii o dhan waad haysaa dee taageeradii iyo kolleba dee nasiibkaaga waad gaadi doontaa halkaasi yaxyow imika fankaaguna siduu u muuqdo runaanti adiga arkaya caawa sida taageerayaashadu runaantii meel kastaba ay kaaga salaamayaan way tahay daawadayaal gabagabadii barnaamijkani xiisaha leh ayaanu soo gaarnay isagoo caawa martida koowaad ee barnaamijku uu ahaa waaxye cabdulqaadir cusmaan uu ka leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka igala qayb qaadatay caawa heeskii ugu dambeysay aan kusoo xiri doono barnaamijkani dib kuma tilmaamayo heeskaasi dib kuma tilmaamo haa horta maadaamood in ay fursadii ugu dambeysa a tahay way tahay waxaan jeclaan lahaa waxaa wixii qaaligeeda dib baa loo dhigtaa baa lama garatay dadka wixii
inta xaq iga moodatay umaan salaamay dadkii qaaligii in aan la salaamahayd ba waan dhigtay hayd waxaan ugu talagalay gabagabeed markay dadku barnaamijka soo wada gaaraan barnaamijka la wada arkayo in dadkii qaaliga soo bandhigto waxaan halkan aad ugu salaamayaa madaxweynaha dalka mudan ismaaciil cumar geeli yarmaruuda koobaad dalka maama qadri maxamed xayid waxaan kaloo aad u salaamayaa taliyahayga taliyaha ilaalada madaxtooyada maxamed jaamacad uu aale oo wadnaha kooxda haldoora laantiin ay kooxda halka gaadheen in aad u salaamaya waxaan kaloo salaamayaa gudoomiyaha kooxda haldoor cumar kaliil geedi waxaan kaloo salaamayaa maxamed moomin abaabe oo gudoomiye ku-xigeenka ah marna abwaan qaaliya oo si fiican loo garanayo muuse maxamed muusa baa kamid ah kooxdayda haldoor kooxda ballaaran dhammaan waan salaamayaa anoo gaargaar usii kala taabanayn oo musisiyaanka kooxdan waan salaamayaa khadiir maxamed muusa macalinka axmed cali ismaaciil oo macalimiinta muusiga isna ku jira aad baan u salaamayaa xaaskayga qaaliga fadile cumar boqorena aad baan u salaamayaa iyada ay dejisay oo xitaa fankayga waxaa kamid a qaybaha aan inaan soo baxo waxaa kamid a waa reerkan wanaagsan ee ku degay yaa kamid inuu fankayga dhaqaaqo waan hubaana halkan maanta inuu dhaafayo meel ka sarreysa gaarayo taageerayaasheeda oo dhan meel kastay joogaan aad baan u salaamayaa waxaan leeyahay salaa sare heeska dib kuma tilmaamo haa waxaas kale ereyada waxaas kale axmed xaraf in la ilaahdo hargeysa jooga oon aada u salaamayo laxanka waxaas kale cabdihani xaasha cabdillaahi oo saxiibka aada u salaamaya isagoona fanaan qaaliyo kooxda diga geeska ka mid a miisiga waxaa toomay saxardiid maxamed saxardiid oo saxardiid s m s la ilaahdo hees ay igu hadiyadeeyeen iyaga igu karaamadeeyeen markaan hargeysa tegay igu karaamadeeyeen heeska maadaama noo imatay heeskaas baan kugu karaamaday inay dhahdeen erigii laxankii muusigii saaba layla dul dhigay markiiba habeenba aniga dartii loo soo jeeday si heeska igu hirgeli lahaa raggaana aad baan u salaamayaa wagaag wayna kaa daawadayaal gabagabadii barnaamijka ayaanu soconaa heeskaasina wuxuu noqon doonaa heeskaan kusoo afmeerano barnaamijkiina aad ku xiisaha badnaa waraysigar igala qayb qaatay barnaamijka maanta martida koobaad uu ahaa yaxye cabdulqaadir cusmaan way tahay daawadayaal intaan kulankani kulamida ku kulmi doono dubaadka soo socda iyo dabcan fanaan cusub intaasi kahor asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu heeskiina waa kala baxaynaa saas iyo jawjaw markaad ku tanaaday
barti aad ku taalay hadda tawleysay ka tiray magaco ka tiray magacaago tirtiroo dib kuma tilmaamo ka tiray sanayso tosh aad ifanayso tiri ka sugayso dabtad ka filayso haduu taali waayo bene tamartiisa hir aad tigsanayso tosh aad ifanayso tiri ka sugayso dabtad ka filayso haduu tahay waayo bene tamartiisa waxa tabanaysay hadda tabi weyday adan uga taahin ka qanac tuunkiisa waxaa tabanaysay hadda tabi weyday adan uga taahin ka qanac tuunkiisa aduu tacabkaygii markaad ku tanaaday barti aad ku taalay haddaad tawleysay ka tiray magaco ka tiray magacaago tirtiroo dib kuma tilmaamo aduu tacabkaygii markaad ku tanaaday barti aad ku taalay haddaad tawleysay ka tiray magaco ka tiray magacaago tirtiroo dib kuma tilmaamo ka tiray